kulankan ay isku yimaadeen badiba ganacsatada wax garadka cuqaasha haweenka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayay kaga hadleen joojinta lacagaha la isku diro telefoonada wixii ka yar $100 oo xukuumadda Soomaaliland amarka ka soo saareen inay joojinayaan bisha labaad waxaana ganacsatada haweenka iyo wax garadka kulankaasi soo xadiray ay ka digeen saameynta ay ku yeelan karto shacabka iyagoo baaqna u diray shirkadaha isgaarsiinta iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ganacsatada wax garadka ayaa sidoo kale ugu baaqay shirkadaha isgaarsiinta inay kala bixi doonaan hantidooda hadii ay fuliyaan amarkaasi dadkaas oo ah dhibaato nololeed duruufo aad iyo aad iyo aad u adag oo ay adag tahay qofka bilaadanka ah inuu ka gudbaba marka waxa soo biirtay arrin kale oo ku saabsan markii hore waxa jiray lacagtii gobolkan ka shaqeyn jirtay inay istaagtay sababtay doontaba ku istaagtay taasina waxay dadkii geeyaysiisay dhibaato balaadhan oo nololeed tii oo taagan oo aan laga soo kaban oo ummadii aan xal helinin ayaa waxa soo biiray go'aan ka yimi dhankan Soomaaliland go'aankaas oo ku saabsan in la joojiyo lacagtii elektroniga ahayd oo shirkaduhu ay diri jireen Telesom iyo Gollis iyo e-dahab marka arintaasina waxay keenaysaa lacagta kaliya ee la isticmaalayay oo qofkan baadiyaha jooga qofka miskiinka masaakiinta markii lacag Soomaaliga istaagtay waxa loogu bedelay in ay waraaqo ku soo qortaan nambaro nambarada loogu diro go'aan baa soo baxay oo ka soo baxay maamulka Soomaaliland go'aankaas oo sheegaya in ay mamnuuc tahay in la ogoleyn wixii ka yar $100 $100 wixii ka yarna waa wixii ummadu ay isticmaali jirtay oo ummadu ay intifaacsan jirtay arrinkay isu keenay waa arrinka oo keenay dhibaatooyin soo wajahay gobolka Sool dhibaatooyinkaas oo ay koob ka yihiin lacagtii laga isticmaali jiray oo muddo istaagtay dadkii lacagtaasi isticmaali jirayna ay maanta boqolkiiba 70 ama 80 ay macluul qarka u saaran yihiin ayna taagan yihiin marxaladihii loogu baaqi lahaa hay'adaha caalamka iyo adduunkuba inuu caawiyo waa qodobka labaad waa la isugu soo hayaamay deegaamada gobolka Sool ilaa 6 gobol baa isugu soo hayaamay dadka waxa haysta jiilaal xoolo lagama iibsado oo xoolihii waa bilaaib waxa daruuri u noqday oo ay ku sii nool yihiin miyi iyo magaalaba lacagta wixii heli kara ee awoodi kara ay ku isticmaalayaan elektroniga tiina waxaan soo wabaxday oo maalmaha socotay in la yidhi waa la xayirayaa oo $100 wax ka yari ka bixi maayaan arrintaasina waxay noqotay arrin aan suuragal ahayn cidda ka talisayna ay ugu tala gashay ama aanay xog ka hayn dee ummadda tani inay albaabada xidhato oo ay ku dhacdo macaluushii dhowr iyo 90-kii ka dhacday gobollada Bay iyo Bakoolo kale arintaa waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Soomaaliland gudoomiyaha bangiga wasiirka maaliyadda saddexda shirkadood ee bixiya adeega elektroniga ee lagu lacagaha dollarka intaa waxaan ugu baaqaynaa inay arintaa dib u eegaan waxaanu cadeynaynaa mowqifkaas inuu ona shaqeynayn oo dadka uu tacadi iyo xadgudub ku yahay arintaa ah in lacagaha yaryar la isticmaaliyo la joojiyo aanayna duruuf ka shaqeyn karta halkan hadda aysan ahayn ee ay tahay duruuf ku adag dadkuna ay u dhibaatoonayaan qarax bulshana keeni karta ta kale inay amniga xataa qudhiisa uu khalkhal keeni karto oo dadku markay baahdaan waa isdhacayaan kastoo ay khusayso oo tala ku leh oo go'aanka wax ku leh oo saameyn ku leh inay qaataan dowrkooda ah inaan hawshaasi hadda shaqeynayn oo aanay suuragal ahayn dhibaatooyin badan ay ka imanayaan dhammaan dadkaas wuxuu isugu yimi hal duruuf inay maanta ka hadlaan waana ka dhab waa go'aan laga tashaday laguma qaybsana cid u maqan oo tan midaan ahayn ka odhan kartaa ma jirto dadka intaa leeg wuxuu isugu yimi inuu arrintaa iyada ah isku meel la ka duulo isku sina uga jawaabo isku sina ka yeelo baalkeed inaan warlay isagana $100 wax ka yar ma bixi karaan waa arrin aan la filayn waa arrin aan gobolku qaadanayn waa arrin wax walba oo xun hoggaamin karta inaan Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka koobaad saaran yahay ummadna nin hadduu yiraahdo madaxa oo isaga loogu tagayo talada dalka naftiisa iyo nafta ummaddaba inuu badbaadiyaa la doonayo mudane madaxweyne
waxaad mas'uul ka tahay inta milyan ee gobolada ku nool ee baahida jirta iyo xaaladaha taagan waa wax dharaarta qiyaame lagu su'aali doono xafiiska iyo quruxdiisu ma socorayaan inaad gobolada kormeer ku marto inaad lacagahooda u sii dayso gaar ahaana deegaankayagana aanu ka hadlayno shirkadaha ayaan ta saddexaad la hadlayaa shirkadaha lacagtayadii baa lagu dhisay lacagtayadii baa taalla ma aha shirkado lacag cid noogu soo shubtay lacagtii ganacsatada iyo tii qurba joogta ku shaqaynayaan asoonas boosibil haddii aanay u qaadan amarka ganacsatada iyo shacabka wax ka jiraa ma jiraan mana taagnaanayaan anteenooyinkoodu waxaa misna maanta soo dhacday shilinkii maraykanka boqol waxaan ahayn ma baxayaan arrintaa iyada ah waxaanu baaq ka soo jeedinaynaa ummadda dani uguma jirto dani uguma jirto nololla uma aha waxay ku nool yihiin point one ummaddu maanta iyo point two meel kasta ay joogto gobolka sool intaasaa lagu nool yahay taa haddii la farageliyo waxaa la farageliyey ummadda nolol xumadeeda iyo geerideeda iyo dhibaatadeeda iyo dayaceeda iyo iskahorimaadkeeda waxaanu u soo jeedinaynaa arrintaa gobolka dani uguma jirto annagu ma qaadanayno ma qaadanayno ma qaadanayno cod dheer iyo cod gaaban intaba waan kushe ma qaadanayno annagu lacagtaa boqolka dollar ee la yidhi moobilkay ka baxaysaa boqol dollar xaggee ka haybaysa xaggee naga soo gashay annagu yuruban ma nihin amerikaanna ma nihin soomaali baanuna ma xamilayno mana qaadan karo lacagtaas point one iyo point two waan ku shaqaysanaa masaakiinta iyada siisanaa annagu ku adeegannaa BC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.